in anaga ka gudiga xalinta khilaafaadka waxaan nahay hay'adda u qaabilsan doorashooyinka xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka soo gaarta ee ka timaado in habraacyada loo maray in doorashada dhacayso kuraastaasi ha ahaato ergo ama ha ahaato diiwaangelin ama ha ahaato dhinaci doonta ahaataba marka guddiga ugu sarreeya ee loogu imaanayo xalinta cabashooyinka amase tabashooyinka ay soo gudbinayaan musharaxiinta iyo codbixiyaasha waa guddiga xalinta khilaafaadka guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu leeyahay xubno ku matala dowlad goboleed kasta guddoonka sare ee guddiga oo magaalada muqdisho jooga iyo xubno ku sugan dowlad goboleed kasta xubnahaasi waa saddex xubnood haddana waxay ku sugan yihiin dowlad goboleedka koonfur galbeed saddexdii xubnooda loogu talagalay oo ka shaqeynayaan saa ogtihiin annaga waxaan u keennay oo xubnahaasi loo geeyey dowlad goboleedyada waxay tahay si cid allaale ciddii tabasho qabta ama cabasho qabta ama se dacwad qabta inay si fudud ugu imaato guddigaasina ay u soo gudbiyaan cabashadooda si fudud maxaa yeele deegaanka ee doorashada ka dhacayso waa koonfur galbeed markay u yimaadaan ay cabashadaas u soo gudbiyaan ayay ayaga falanqeyn ku sameynayaan cabashadaani maxay tahay ma mid yaraa mise waa mid fudud haddii ayaga ay xalin karaan halkan ayay ku xalinayaan haddii san xalin karinna waxay u gudbinayaan magaalada muqdisho oo ah xaruntii dhexe ee guddiga 12 xubnood ayaana kadibna go-aan ka gaarayso taas waa arar aan ku sharaxayay qaabka ay tahay dacwooyinka qaabkan oo lagu soo gudbinayo taas haddaan ku gudbo annaga ilaa haddeertaan maanta la joogo oo 7-12 bisha ay tahay iyo maalintaa imaanay laga bilaabo wax dacwo ah oo naga soo gaartay in kuraastaani lagu qaban doono koonfur galbeed ma ay jirto si official rasmiya noo soo gaartay ma ay jirto guddigu waa guddiga u taagan meeshaan waxaa u nimid annaga maahan inaan doorasho qabanno maaha inaan qof diiwaangelino maaha inaan maxaa lahaa arrimahaasoo dhan shaqadeena maaha shaqadaas waxaa u igman waa guddiga seed iyo guddiga feed oo hooshaas la qabanaya laakiin annaga waxaan u joognay meeshaan waxay tahay waa xalinta khilaafaadka tabashooyinka ka imaan karaan doorashooyinkaas la qabanayo ilaa haddeertaanna waxaan caddaynaynaa inaysan soo gaarin wax cabashaa oo ku saabsan kuraastaasi oo dhil waxaan rajaynaynaa in cid walba oo tabasho qabto in ay guddiga si toos ah ula soo xiriiraan albaabadoodu ay u furan yihiin cidna aysan hor istaageynin cidna aysan oranaynin in xaq uma lihid ama xaqa u leedahay la lihin qof kasta usoo cabda oo ka soo cabanaya in sifo sharciya oo habraaca ay guddiga dejiyeen ee ah xalinta khilaafaadka doorashooyinka golaha shacabka soo marta diyaar ayuu yihiin guddiga inay xaliyaan wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees tayo waa telesom